waxaan u sheegayaa dhammaan reerkiitooda oo dhan ee baraha bulshada isticmaala, weliba khaasatan haweenka Soomaaliyeed, inaanay iscawridooda iyo xumaalaha ay soo dhigayaan ay maanta nin khatara u soo galay mukhtaarow. Haddii aad deyn weydaanna, tallaabada sharciyan inaad jeelasha loo taxaabo oo xabsiyada iyo xukun dheeraad ah la mariyo ayaan jeclaan lahaa. Dhallinyarada TikTokta isticmaasha ee warbaahinta mar walba ceeb ama dharkooga dumarka cawradooda banaanka soo dhiga, hadday dhalmo tahay iyo haddii qaawinnimo tahayba. Intaba waxaan u sheegayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inay ka fiirsadaan oo ay ka barandhigaan dhallinyaradaasi waxyaalaha ay soo dhigayaan. Waxaan leeyahay Liido waa meesha ugu xun ee dhallinyaradu ay dhaqankii iyo xumaatadii ay ku dambasbeeleen. Halkaasna inaa la ogaado oo ay dowladdu mar walba indhaha ay ku hayso, diintana loo jeesto. Ilaahay subxaanahu watacaala allana laga yaabo, ilaahayna laga cabsado, nabigana lagu saliyo sallallahu calayhi wasalam, sharciyan iyo diiniyanba. waxaan leeyahay mukhtaarowow, waa habaliyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa dalkaagii iyo dadkaagii baad u timid. wax dembiyood samaysayna ma jirto. waxa weeyaan dalkan iyo dadkan dhammaan golaha sharciga xadejinta dalka Soomaaliyana waa u hambalyeynaynaa. waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka afhayeenka dabaatiirta Soomaaliland, hambalye iyo bogaadiyiin ayaan u marinayaa mukhtaarow.